waxa si xoogan u soconaya doorashooyinka dhexe ee Mareykanka iyadoo wareegii labaad ee doorashooyinkan ay ka bilowmeen gobollada dalka. Gobolkan oo haayana waxaa socda codaynta xilliga hore oo ay dad badani ka faa'iideysanayaan. Wareegii labaad ee doorashooyinka oo ay ku loolamayaan xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republicanka waxaa la kala riixanayaa xildhibaanada xaafadaha iyo sidii xisbi walba u heli lahaa xildhibaano uu wareegii labaad ugu awood sheegto xisbiga kale marka la soo gaaro. Kama dambeysta doorashooyinka oo wareega saddexaad taas oo lagu dooran doono madaxweynaha Mareykanka. Ismaaciil Maxamed iyo Munira ayaa u gudbay wareega labaad ee doorashooyinka iyagoo iminka matalaya xisbiga Dimuqraadiga waxay wajahayaan xisbiga Republicanka tartan uga imaanaya dhankiisa. Wareegan oo dadka qaar muujinayaan in Ismaaciil iyo Munira ay si fudud ku qaadan doonaan, haddana waxaa weli socda dadaallo ku aadan inay helaan codad ku filan guushooda 8-da bisha inagu soo aadan ee Noofeembar. Soomaali badan ayaa ku howlan la shaqaynta Ismaaciil iyo Munira, waxaana codka ay ka rabaan dhammaan taageerayaasha Dimuqraadiga oo ka imaanaya qowmiyada kala duwan. Ohio Somali TV ayaa maanta booqday goobta codbixinta, waxaana kula kulanay musharixiin badan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, waxaana dadka ay weydiisanayaan codkooda si berri ay u helaan adeega deegaankooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin Sabti oo maanta maasha allah waxaan la joognaa waxaan rabnaa Mahad Cali walaashan deeqa Soona. Ohio Somali TV, fadlan waxaan maanta joognaa meeshii goobtii codka ah oo 1700 Morse Road, maalmooyin yar baa ka dhiman doorashada. Marka qof kastoo codeeyay markii hore mar labaad wuu codeyn karaa. Hadeer general election-kii baa lagu jiraa hadeer, aniga iyo musharixiinta dhanba Munira intii kale ordayay dhanba waa taagan yihiin doorashada. Fadlan marka waxaa ka codsanaynaa dadkiini soo baxaan maalinta ugu dambeysa, waa November 8-keeda. Fadlan maalinta ugu dambeysa sugin, ka hor imoo codkaasa u dhibatay. Marka qofka markuu yimaado waa muhiim inuu garto inuu xisbiga Dimuqraadiga taabto. Waxaa ku qoran D, qof kasta D ayaa ugu qoran Democratic Party-ga. Qofkan xaq wuxuu leeyahay sample ballot inuu helo, waa waraaq lagu siinayo ay Dimuqraadiga dhanba ku tixan yihiin, aniga Munira ku jirno. Fadlan kaa ka faa'iideysta, dadka qaar magacyada kale oo macquul na garanayn, xisbiga Dimuqraadiga raac listigaas. Runtii taariikh aad iyo aad muhiim qoreynaa inaa governorka iyo US senator labada booskan ugu waaweyn iyo booska dhanba ku guuleysano. Fadlan taariikhda marka qayb ka noqo maalinta ugu dambeysa codka, waa November 8. Jazakallahu khair. Maanta bisha October waa 29, waxaa noo haray wax yar asbuuc kadib guusha waan gaari doonaa. Walaalayaal soo baxa oo codeeya xisbiga Dimuqraadiga iyo dhammaan candidate-ka ama musharaxiinta, khaas ahaan Munira iyo Ismaaciil, dadka Soomaali Ameerikaanka soo baxaan ha voodaan. Halga dheer baan soo maray, primary-gii waa soo maray, waan ku guuleysanay. Haddana guusheena wax yaraa ka haray. Please, fadlan ha la soo baxo. Hi, I'm Judge Julie Lynch. I've been a judge for 18 years. To the Somali community, I want to say Mahat Sunit for all the help you've given me. You are amazing. Please vote Lynch. Hello, my name is Andrea Noble, and I'm running for judge of the Franklin County Common Pleas Court, General Division. Thank you, Ohio Somali TV, for being out here and encouraging everyone to come out and vote. Please do not forget to come out and vote. I'm excited about this opportunity, and I hope you remember to vote Andrea Noble. Thank you. How you doing? My name's Douglas Nobles. I'm running for Common Pleas, Domestic Relations and Juvenile Court. Please come out to vote. It's very important. Early voting is open until November 7th. Next week, hours are 8-7, and next weekend it's also open. Thank you to Ohio Somali TV. Please remember, Douglas Nobles. I'm Bill Sperlazza, that's Sperlazza with two Z's, S-P-E-R-L-A-Z-Z-A. I'm an endorsed Democrat running for judge of the Franklin County Court of Common Pleas. Thank you to Somali Ohio TV for having us here today. Please come out and vote. You can come to early vote at 1700 Morse Road, or you can vote on November 8th, and please vote your entire ballot. Vote for all of your judges. Thank you. Hi everyone, I'm Kristen Boggs, candidate for the 10th District Court of Appeal. I want to say thanks to Ohio Somali TV for tuning in, and I'm asking everyone to come out and vote either at early vote from now until November 7th, or you can vote on Election Day, November 8th. Thanks everyone, and don't forget to vote for Kristen Boggs. Hi everyone, my name is Zach Gwynn. I'm a candidate for judge here in Franklin County. We're up here at 1700 Morse Road. Please come up to vote. I've had the opportunity to work with the Somali community at River Point Apartments, Wedgwood Village, and South Park Apartments. Please come up, vote for your judges, and remember in November to win with Gwynn. Good afternoon, Ohio Somali TV. I'm Judge Kim Brown of Domestic Relations and Juvenile Court, encouraging you to come down and vote. Vote for your entire ticket, go all the way down, and vote for Judge Kim Brown. Thank you. Listen, I really want to encourage everyone to come out today. I am so honored to be with my dear friend.
Ishmael Mohammed. I am so excited about this election and the Somali community who has contributed so much, certainly to our city and our nation. I'm excited. I just want folk to come out. Please take advantage. Your vote is your voice. Come out today. As you can see, the weather is beautiful. I want you all to come out and vote. I just voted today. I'm on the ballot. I'm Senator Herschel Craig, and I encourage you to come out. God bless you. Have a wonderful day today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ohio, gaar ahaan Franklin County. Waxa socota doorashadii maaragtay waa general election key early voting key si. Marka waxaan walaalaha ku baraarujinayaa in maaragtay doorashada weli ay dhamaan oo atimaadaan oo ismuujisan. Maxaa yeelay moor Soomaali haday codayso waxay noqonaysaa in maaragtay haduu Ilaahay ku roon yahay nala aqoonsado. Waa ilaah mahadiis inaan primary kasoo gudubnay oo Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdullaahi bay kasoo gudbeen. Marka dad kale waxaa jira ayana wax ku oola oo dadka mujtamaca Soomaaliyeed maaragtay codkooda ay kula xisaabtami karaan hadhow haddii xafiiska geeyaan oo iyagana ku jira maaragtay baadadka. Marka haduu Ilaahay yiraahdo imaada codeeya u codeeya Ismaaciil Maxamed oo district 3 ah iyo Muniira Cabdullaahi oo district 9 ah. Weli ma ay dhammaan doorashada, yaan la seexan. Maaragtay arrintaa aad ha loogu baraarugo. Ma ay dhammaan maaragtay hadda waa weatherku fiican yahay maanta Sabtiya. Monday to Sunday next weekna way socon doontaa haduu Ilaahay yiraahdo. Marka xitaa dadka waayeelka, dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaa jira walaalo dhalinyara oo caawinaya oo u diyaara wixii raid u baahan xitaa maaragtay nala soo xiriiraan, waa ka kaalmeynaynaa. Marka Soomaaliya ay kaaleya u codeeya danihiina hadhow maaragtay iyo noqon maaragtay inaan annaga isqoobno. Marka waxaana noo sharaxan waad garanaysaan waa Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdullaahi. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, ha la ismuujiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Columbus oo dhan waa idin wada salaamay. Waxaan joognaa meeshii codeynta ayaan joognaa maantay. Sidaa u jeedaanba dad badan ayaa maanta isku soo baxay maadaama ay tahay weekendigii oo shaqooyinkii dadka badanaa ay ka fadhiyaan. Waa jaanis fiican runtii. Hadda ayaan gudaha aan galay, dad badan maaragtay gudaha kuma jiro oo aad bay u habaysan tahay. Intaan maaragtay isku gaarin maaragtay dadkii oo dhan oo saf iyo waxaa intaan la gaarin ayaa fiican soo baxa walaalayaalow. Codeeya waa ogtahay laba qof oo dhan ayaa noo soo baxay sanadkan, sanad aan ka fiicannahay ma jirto. Sidaa hore ula socoteenba sidaa primariga ugu soo baxdeen ka badan ayaa la rabaa. Hadda waxa weeyaan waa codeyntii dhabta ayaa la joogaa. Markii hore waxay ahayd israreebkii, hadda ayaaba loo baahan yahay. Dadka qaar waxay u maleeyaan primarigii maadaama juhdi la geliyey inay codeyntii saa ku dhammaatay. Dad badanna waxaan arkay oo dhahay soo baxa codeeya. Markaan dhaho igu dhahay waan dhammaynay codeyntii, maya ma aha. Taa un waxay ahayd israreebkii waa hadda middii dhabta ahayd weeyaan. Hadda soo baxa insha allah waxaa inoo hartay todoba beri oo kaleeto. Hadda jaanis ku fiican yahay, online aysan ahayn. Waad galaysaa, waa codeynaysaa, waa soo baxaysaa. Marka kulligiin soo baxa insha allah. Qofkii raid raba xataa wiil volunteer ayaa jiro, Xasan iyo kulli Cabdullaahi yare. Maaragtay dadka waaweyn aan raidka haysanin waa la soo wadayaa insha allah aan is aragno. Asalaamu calaykum. Calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta degan degaanka degmada saddexaad iyo sagaalaad. Dadka degan dhammaan waxaan salaamayaa. Ciddii codayn karta in loo codeeyo xisbiga ayaan soo jeedinahayaa. Dhammaan ummadda maanta electionki baa socda, 19 wax ka yar baa ka haray, 7 bisha ayuu xirmayaa early vote-ka. Waxaa soo socda maalinta 8-daad waa election day. Election day-ga lama garan karo maalinta weather-ka sida uu noqonayo, lama garan karo inuu baraf dhacahayo, waqtiga ma garan kartid. Waxaan usoo jeedinaynaa dadka ka codsanaya inay hore u codeeyaan. Dadku waa codeynayaan, aad baa loo codeynayaa. Dadka Soomaalida soo baxa, saaxiibada ha soo baxaan. Muniira iyo Ismaaciil dib bay u tartamahayaan. Primary-ga waa soo dhammaaday. Election-ka runta ahaa ayaa hadda taagan in la codeeyaa la rabaa. Maalinta 8-daad lama garan karo, isku halaynina lama garan. Waxaa dhici kara qof shaqo yeelan kara, wax kasta imaan kara. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa ummaddu inay Soomaaliyeed inay codeeyaan, in loo codeeyo xisbiga dimuqraadiga,
in loo codeeyo governorka waa muhiim, senatorka waa muhiim, congresska waa muhiim, state representative churchska cid walba ha la doorto, gaar ahaan ismaaciil iyo moniira degmada saddexaad ismaaciil, degmada sagaalaadna moniira waa in lasoo saaraa labada dhallinyarada. Soomaali haddaan nahay muhiimad gaara ayay nooleeyihin dadkaas. Dalkeenni baan joognaa, marti ma nihin caruurteenna yararka hadda dhalatay iyo kuwa citizenka iyo dadka iyaga waaweyn citizenka dhammaan dalkan marti kuma nihin. Annaga iskale dalka mar nin cad iyo nin madow iyo kala cidna marti uguma nihin. Waxaa la rabaa xuquuqdeenna annagoo Maraykan inaan qaadano ninan aabihiisba ku arag waddankan baa waddankan madaxweyne ka noqday. Caruurteenna abayaashoodii hooyooyinkood baa jooga. Waa inaan ka noqonnaa dalkeenna, waa inaan marti ku noqon, waa inaan jeegag kasta hay-ad kasta oo dalka ka muuqana, waa inaan gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay muuqdaan. Caruurteennu waxay u baahan yihiin daday ku daydaan oo ay mataal u noqdo ay yidhaahdaan hebel baa iiga horreeyay kursigan, heblaa iiga horreysay, wiilasheenna iyo gabdhaheennu qualificationka waa leenahay, aqoontii waa haysanaa, awooddii waa leenahay, dadkeenni waa jooga. Maxaa inaga khaldan ummadda Soomaaliyeed ka kaca hurdada? Ha la codeeyo, ha la soo baxo, dadka dambe oo tartami doona ha la soo saaro, kuwa ka badan ha la soo saaro, kuwa kale ha la soo saaro, wax ninna marti uguma nin dalkeena wax ka noqono. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa Doqosona iyo TV-ga, aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay u shaqayso, sida ay aweer u tahay kambeynka ula socoto. Aad iyo aad baan ugu celinayaa dhallinyarada Soomaalida, dadka codeynaya, volunteerka, dadka shaqeynaya, islaama cid walbay soo dhifatay, dadaan socon karin wiljeer kusoo lagu wadaa la keenaa. Dadka ha la codeeyo, dadka dhallinyarada ha la codeeyo, weliba dadka colleges-ka ka baxay, dadka ganacsiyada leh, meelba iyagoo fadhiyaan arkaa oo aan xataa kaba warqabin la shaqeyn jiray ayaa ka warqabina moodid. Codeeya, caruurta mataal u noqda, caruurtiinana badbaadiya. Cunug kastoo tartamay waa cunugeenne, cunugga xiran waa cunugeenne, cunugga dhibaataysan waa keenne, kuwa xabsiga loo wado waa kuweenne. Dad matalay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga Xasan weeye, Ohio Somali TV oo maadsan tihiin. Maanta waxaa joognaa goobta doorashada ee 1700 Morris Road. Waxaa rabnaa in loo codeeyo Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdulaahi. Dad badan ayaa waxay u maleynayaan Ismaaciil iyo Muniira inay soo baxeen. Ismaaciil iyo Muniira waxay ka soo baxeen xisbiga dhexdiisa primary-ga, marka hadda waxay u gudbeen doorashada jeneraalka ah. Marka doorashada jeneraalka hadda waxaa tartamaya labada xisbi, Demokraatiga iyo Republikaanka. Marka waxaa la rabaa doorasho in dadkii ay soo baxaan ay codeeyaan. Doorashadu waxay furan tahay ilaa November 8, maanta oo Sabti ah waxay furan tahay ilaa 4 p.m. Monday-dan waxay ka bilaabdaa waxaa la furayaa 8 a.m. ilaa 7 p.m. Next weekend way furan tahay, marka early voting intay la yimaado ha laga faa'iidaysto ilaa last day aan la sugin. Annagaa joogna inaan caawinayna soo bax marka walaalayaal. Weli Ismaaciil Muniira codkiina u baahan yihiin, waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa sidiga ama state-ka Columbus, Ohio. Sidigan waxaa marka dadka Soomaaliyeed leeyahay inaad u codaysaan xisbiga uu ku jiro yarka Soomaaliga ah Ismaaciil, sababta ay tahay wuxuu asagu helay waa waxaan helnay weeye. Marka dadka guryaha ku jira waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan oo ay yimaadaan oo ay vote ka ridaan. Sababta ay tahay waxa meeshan wax lagu yahay waa inaad codkaaga dhiibatid, qofka eertid, inaad soo saaratid. Kolley awoodda anagu aan leenahay waa intaas weeye. Marka aad iyo aad waxaan dadka ka codsanayaa dhammaan jaaliyadda dhan ee Soomaaliyeed oo ku sugan Columbus, Ohio, wixii si dhigaan qaybtan qaabilsan inay cod ka ridaan yimaadaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa wiilka Soomaaliyeed oo u cararay inuu meeshan wax ka noqdo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.